Gerçekten. maanta aad iyo aad ugu faraxsanahay furitaanka xaruntan caafimaad ee oo lagu tacaali doono daaweynta neerfaha dadka aad iyo aad u dhibaataysan ama u ilgaran neerfaha waxaan markii ugu horeysay salaamayaa dhammaan dhakhaatiirta iyo baahda saxaafadda iyo dadka ka soo qayb galay salaam kadib waxaan is leeyahay xaruntan aad bay sharaf noogu tahay inaan ka soo qayb galo caawa furitaankeeda waxa kaloo leeyahay fursad weyn inay u tahay shacabka Soomaaliyeed dabcan waxaan ognahay xanuunka neerfaha dad badan dhibaato badan inay ka jirto waddankana ay ku yaryihiin dhakhaatiirta Soomaaliyeed ee soo baratay xarunkan neerfaha sidaa daraaddeed markasta waxaan isleeyahay waayo laga yaabaa mararka qaarkood in la helayo dhakhaatiir ku takhasusay ama yaqaano maxaa la yidhaahdaa xanuunkan neerfaha laakiin ma aha dhakhaatiir Soomaaliyeed uma badna waa dhakhaatiir ajnabi ah marka waxaan isleeyahay xanuunkan marka la fiiriyo dhibaatadiisa ama waxyaabaha bukaanka uu la imaanayo qofka fahmaya oo luqadiisa fahmaayo oo waxa uu ka cabanayo iyo calaamooyinka uu sheeganayo fahmaayo ayaa ugu fiican in muxuu ahay uu maxaan u tago dhakhtar in isfahmayno bacda salaam insha allahu tacaala goobtan cusub loogu talagalay xagga neerfaha doctor siraji iyo tiimkiisa ayaan soo dhaweynaynaa isbitaal loo baahnaay ayuu noqday waxaan allah u weydiinaynaa dhakhtarka bukaanada uu imaanaya in allahu jalla wacaala daawada ku habboon ilaahay waafajiyo gacantiisana ilaahay barakeeyo isbitaalkana ilaahay uu ka dhigo isbitaal maaragtay dan yarta iyo masaakiinta loogu gargaaro intaan ka warqabo qur-aanka iyo sunnada barakada gaal iyo muslim ilaahay laba jid buu ku siiyaa dadku markay dad muslim ay yihiin wuxuu allahu jalla wacaala barakada iyo xoolaha iyo cimriga dheer ilaahay uu ku siiyaa fatxulbaraka dadku ilaahay fartiintiisa qaato kuna qaato dariiqii nabiga sal alayh wasalam dan yartoodana caawiyo dadku markay bulsho gaala ay yihiine allahu jalla wacaala wuxuu ku daaqsiiyaa u amniga iyo xoolaha iyo horumarka uu ku siiyaa fatxu listijdiraad waxa la yidhahdaa ama sabaansab oo ilaahay ugu talagalay inuu kulu gooyo dabadeedna ilaahay uu qabto marka insha allahu tacaala waxaan ku faraxsanahay dhakhaatiir aan garanayo inay meesha kasoo qayb galeen magacaygu waa axmed cabdilatiif sheekh mustaf doctor siraji waxaan ahay dhakhtar takhasus u leh daaweynta iyo la tacaalida xanuunada ku dhaca neerfaha waxaan kasoo howlgalay isbitaalada magaalada muqdisho sanadihii ugu dambeeyey waxaan maanta ay ku baagan tahay 14 March 2023 waxaan furnay xarun cusub oo gooni la ah la tacaalida iyo daaweynta xanuunada neerfaha oo aada u badan baahi badanna looga qabay waddankeena Soomaaliya maadaama ay yar yihiin dadka aqoonteeda leh ama soo bartay xanuunkan daaweyntiisa dadka qaba xanuunkaana statistic ahaana inuu aada u badan yihiin oo dad qaba ay jiraan isla markaasna ay jirto ka faa'iideysi bukaanadii laga faa'iideysanayo xanuunkooda dad aan ehel u ahayn ay magaaladii ay ku shaqaystaan aqoonteena oo neerfaha iyagoon takhasus iyo waxba u lahayn markaan aragnay in dhibaato badan ay dhinacaas ka jirto gaabna uu ka jiro ayaan waxaan qaatay go'aan ah inaan xarun cusub oo neerfaha bisi la gaar ah inaan furo xaruntaasna insha allah si casriyeysan loo qalabeeyo juhdi badanna aan gelinno si ummadda Soomaaliyeed ay ugu haqab la'aato xanuunka neerfaha la tacaalkiisa insha allah waxaan ballanqaadaynaa dadka danta yarta ah waddanka jooga in ayagana il gooni ah aan ku hayn doono oo aan ka warhayn doono duu ilaahay yiraahdo xaruntu waxaa la yidhaahdaa Atlas Neuro Center ummadda Soomaaliyeed oo dhanna waa kusoo dhaweyneynaa qani iyo faqiirba qof walba insha allah si wanaagsan ayaan u adeegi doonaa waana u mahadcelinaa dhammaan kasoo qaybgalayaashii furitaanka xafladdan
خير بدن الله يدين سي وانا بحسيتين جزاكم الله خير.